السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقي ما بدن كل أنت وناس نكون سوى دواد برنامج كان هدو حستة أما لفقرست جلايا شكو سوق أنا شخصيات كعانك مركي كوب بيغن تهي بلا شو دان معلومات كيك بهنتي نحانا ديرت سارة دون أكتر كعانك لقدم بي أرجون كابور هاسو قد بعد دقاء السنة قريب صدني اللحاد ما دام ودش اللح اللي باتن كي جون السنة دي يكون سقال بقو سديت نشانتي فضلا داود هدي آتي صاحب نوع سب جنال كان سبسكرايب سار لايك يشاري كومنت كامرنا يعني فرينا معلومات كأرجون كابور كجبه أنتي وحكة قانون إيه سوق الوحى نقول عصب نينك مجلس رسمي جوا أرجون كابور أنت بنو حالونا ناس فوبو أو كي ما دنا ناس كو آدم مركو طبعا أكثر شرقة أما شخص ميسان كيس عصلاي وحكة اللي ويا راجون شقديس هو أكثر نمو أما في المدى يجلا صدق الوحى كود ضيدا أما وجعليه مقامك وجار نوجار أكثر كعانك اللي هو مجلس أبو سلمان كان أرجون كابور مركي أنا فرنا دير كيس وهل دبعت سدتين سدح متر أيو طبعا جاريا sidoo kale miisaankii sahaatan wuxuu u dhaxayaa 85 kilo ilaa 87 kilo ina akra daawadaash qabaan aktarkan wuxuu dhashay 26 kii juun sanadii 1985 wuxuu ku dhashay magaalada Bombay ee gobolka Maharashtra ka tirsan ee Hindiya ah sidoo kale dhalashadiisa ninkan waa Hindiyan hadda wuxuu ku nool yahay isla Bombay ku nool yahay markii aan fiin dhanka waxbarashada wuxuu ka baxay iskuulka loo yaqaan Arya Vidya Mandir Bombay ku yaalo dabcan wax ku bartay laakiin markuu bilaabo college-ka ama dabcan u gudbaa dugsiga sare ninkan markuu fasalka 12 damee oo fasalka 12 u gudbirabe ayuu imtixaan ku dhacay kadib waxbarashada wuxuu ka noqday drop out oo iska dhaaf gabi ahaan waxbarashada wuxuu galay dabcan academy loo yaqaan Asian Academy of Film and Television oo ku yaal dhankaasi dabcan Bombay si uu film jarist u barto markan ninkan waxbarashada wadi way kadibna dhanka jeelinka ayuu galay filimkiisu ugu horeeyay ku soo caanbaxay mashruuca lagu magacaabo Ishaqzaade oo sanadii 2012 la daawaday dhanka TV-da wuxuu ka samayay barnaamijka loo yaqaan Fear Factor qadroonkii khilaadi oo sanadii 2016 dhaxdhaxaadii uu ka noqday Arjun Kapoor diintiisu waa Hinduism ama ninkan waa Hindu inaa kala markii la fiiriyo waa vegetarian oo ninkan dabcan wuxuu ka caagan yahay waxyaabaha qudaartu ka caagan yahay oo inta badan hilibka ayuu adeegsadaa sida haatan u diiwaan gashan waxyaabaha kale ka soo qaadan karno waxa qayb ka ah Arjun Kapoor hobbigiisa waxa qayb ka ah kubada cagta inuu ciyaaro video games inuu ciyaaro iyo soo kale socdaala kala duwan inuu galo xilliga firaaqada uu heesto dalxiis kala duwan inuu aado biladaha uu qaaday aan filino ninkan sanadii 2012 Bollywood wuxuu ku soo galay si dardar sababtoo ah filimkiisa ku hadhay shaqsaade bandhigu ka sameeyay heer sare waa saadarted shabakada caanka loo yaqaan Big Star Entertainment waxay siisay bilad kan ugu bandhiga fiican Zizan Awards waxay siisay atoraha soo galooti kan ugu bandhiga fiican Stardust Awards waxay siisay Superstar of Tomorrow bilad loo yaqaan in akala markii la fiiriyo sanadii 2014 filimkiisa Gundai bandhigu ka sameeyay wuxuu ku qaatay atoraha madadaaliyaha looga hadhanka actionka maadaama Gundai si heer sare u matalay daawadayaasha qiimaha badan Arjun Kapoor gacantiisa markii la fiiriyo waxa ugu sawiran ama ugu qoran magaca hooyadiisa ku qoran maadaama hooyadiisa aad iyo aad u jecel yahay hadii aan fiirno murano dhaxda ka galninkan waxa uu diiwaan gashan sanadii 2016 markuu duwaa filimkii Half Girlfriend oo isla sameeyay Arjun Kapoor waxa ka cabaadeen producerska filimkan iyo director Mohit Suri sababtoo waxa la sheegay ninkan habeen kasta markay filimka la duubo kadib wuxuu aad jiray bar si uu qamriga alcohol u isticmaalo ilaa waaga kabar yaa ninkan uu soo jeedi jiray subaxina dabcan shaqada uu ka daahay jiray taas waxa kaga sii darnayd bo ku dhawaad 100,000 oo rubis ayuu dabcan galiyay kharash ah oo dabcan lacag far badan uu galiyay timkan ilaa markii dambe lagu dacwayay aabiis Boni Kapoor oo dhahab dhaqankan wax ka bedel hadii kale magacaaga Bollywood ku dhamaanaysa sidoo kale waxa uu diiwaan gashay sanadii 2017 horaanteedii Arjun Kapoor wuxuu sameeyay guri uu ku nool yahay ama uu degan yahay ayuu xoogaa ku darsaday dhul ahaan kadibna wuxuu sameeyay dhul weyn oo dabcan jiimka loo adeegsado laakiin dhulkaas sharci darro lagu tilmaamay qolyaha dawladda hoos Bombay guriga ka burburiyeen ugu dambeyntii dariskan way dacweeyeen waa dabcan murunada qaarkood ay u dhaxda ka galay markii aan soo qaadanay noloshiisa gaarka ah ninkan hadda ma uusan guursanin balse markaan dib ugu laaban xiriirada kala duwan uu sameeyay marka kowaad wuxuu la saaxiibay Arbita Khan Salman Khan walaashiis ka yar oo waxay isbarteen sanadii 2009 markuu Salman Khan sameeyay filmkii Wanted oo producer ka Arjun Kapoor Abis ee lagu magacaabo Boni Kapoor meeshaas isku barteen dabcan Arjun Kapoor iyo Arbita Khan Arjun Kapoorna filmkan wuxuu ka assistant director oo Barvo Deva ayuu la shaqeynayaa filmka director ka ahay muddo markay wada socdeen kadibna Arjun Kapoor Arbita Khan wuu ka tagay wuxuu ka raacay sonogshiisana ayaa markay wada socdeen kadibna way kala haray markay filmkii Tafar wada sameeyay wixii ka dambeeyay sonogshiisana waxay tahay Arjun Kapoor uu qiyaamay oo dabcan waxa ogaaday gabdh kale inuu ugu dulwado ugu dambeyntii ninka sanadii 2016 waxay isbarteen Malaika Aurora oo dabcan markaas la sheegay xitaa Arbaasqa inay isqabeen oo aysan kala tagin waa meeshu Salman Khan markaa dagaal dabcan Arjun Kapoor oo ilaa iminka uu san jecleen markaa kowaad walaashiisu dabcan shukaansaday markii labaad dumaashiisu shukaansaday ugu dambeyntiina markii ay dabcan kala tagen Arbaasqa iyo Malaika Aurora hadda waa official Arjun Kapoor iyo Malaika Aurora way isku heystaan waa saaxiibo
مردو وحال رجينا مركي نو اسقور سدان انك الصودب عن طبان سنة اكوين تم انعك لمركي ان فيلم اكتر كان بيسو حالوغو مقعب بوني كبور قويس كساس قارة كقهاد لنا يوا فيلم سمي عاني هو يدي سو حالوغو مقعب مونا شوري كبور ويقيريو تسانة دي اللبكوني اللبي اتوان انعك لمركي اللفيريو داديس بيسو دي حجر سير ديفي ايدا ويقيريو تي وحال رشينا سوق هذا كرنا قبل لوغو مقعب داوداش كمان ان شاء الله كبور oo isku hoy isku aabihiin sidoo kale tan waxay isku aabihiin labada gabdhood lagu magacaa Janvi Kapoor oo atirisha Bollywood ka tirsan iyo Qushi Kapoor waxa adeero ee dabcan atoriyaasha caanka ka mid ah Anil Kapoor iyo Sanjay Kapoor sidoo kale waxay ilmo adeereen atirisha caanka lagu magacaa Sonam Kapoor iyo sidoo kale dabcan aktarka lagu magacaabo Harish Fardan Kapoor iyo gabadha lagu magacaa Rahi Kapoor iyo gabadha kale lagu magacaa Shanaya Kapoor oo uu dabcan dhalay Sanjay Kapoor dhinaca kale waxyaaba kale kasoo qaadan kan aktarkan waxa qayb ka ah waxyaaba uu xiiseeyay markii aan fiirinay favorite actress-kiisa waxa ugu horeeyay number 1 Salman Khan adu jecel yahay sidoo kale wuxuu taageeraa Ranbir Kapoor wuxuu kale jecel yahay Hrithik Roshan Govinda iyo Saif Ali Khan sida uu diiwaan gashan dhinaca kale atirishooyinka wuxuu taageeraa Priyanka Chopra Jones iyo Kareena Kapoor Khan ayuu taageeraa aflaanta oo Bollywood kugu jecel yahay waxa ugu horeeyay Mr India oo adeerkiis Anil Kapoor uu sameeyay Andas Abna Salman Khan Amir Khan sameeyeen iyo filmki Barfi uu sameeyay dabcan Ranbir Kapoor dhanka Hollywood ka filimada kala duwan oo jecel yahay waxa ka mid ah Lock Stock and Two Smoking Barrels filmka lagu magacaabo Snatch mashruuca lagu magacaabo Shawshank Redemption filmka lagu magacaabo City of God mashruuca lagu magacaabo A Fish Called Wanda dhinaca kale Arjun Kapoor aflaanta uu xiiseeyay fariin ahaan wuxuu dabcan aad u jecel yahay filimada action ka ah kuwa shaacirada ah iyo kuwa qiyaanada cabsada badan isku jiraan waxyaaba kale kasoo qaadan kan ninkan waxa qayb ka sports ku ugu jecel yahay dabcan kubada cagta iyo cricket ka waliba wuxuu taageeraa kooxda Chelsea Football Club oo dabcan meel fagaara ama meel walba ka sheego inuu Chelsea taageero u yahay sidoo kale ciyaartoydan wuxuu taageeraa David Beckham ayuu waligiis aad u jeclaa halyeega Manchester United kuwin iyo xulka kubada cagta Ingiriiska dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa daawadayaasha qabada Arjun Kapoor hadii aan fiirino net worthigiisa ama lacagtu haysta haatan waxa lagu sheegay inay gaareyso 10 milyan oo dollarka Mareykanka aflaanta wuxuu ku sameeyay lacag u dhaxaysa 5 karoor ilaa 7 karoor inkastoo dabcan xilli uu ka mid ahaan jiray atoriyaasha awoodda badan oo ku dhawaa 10 karoor dalban jireen laakiin xogaa dhawaanahan ninkan oo soo dhaca qabsaday taas ka inta marka 5 karoor ilaa 7 karoor inta u dhaxayso inuu dabcan filimada ku sameeyo waa lacag dabcan u dhaxaysa 500 kun ilaa ay dabcan 600 kun oo dollarka Mareykanka waxyaaba dheeraadkan kasoo qaadan kana laga aqoon waxa qayb ka ah Arjun Kapoor sigaarka miyuu cawaajabtu xayna qonaysaa qamriga alcohol iska bedeen ninkan saaxiib ayuu leeyahay waxa uu diiwaan gashay markuu 10 jir ahaay ayaa dabcan waalidintiisa kala tagen hooyadiisa aabis dabcan waxa la ogyahay Bonnie Kapoor xaaskiisa inuu dabcan deeriye oo uu ka raacay dabcan Sir Devi saadarteed wuxuu sheegay Arjun Kapoor maalinkaas isagoo 10 jir aabis uu necbaaday mar dhow gadaalna ka jeclaa iska bedeen Sir Devi ee dadisa inuu la hadlo laakiin hadda hooyadiisna way geeriyootay ee dadisna way geeriyootay saadarteed markii gabdhii Sir Devi ee aad u jecel yahay asagana dabcan ka warhayo waana gabdhaha lagu kala magacaabo Janvi Kapoor iyo Qushi Kapoor sidoo kale daawadaash qabada waxyaaba kale u diiwaan gashan waxa qayb ka ah Arjun Kapoor waxa soo garab qabtay aabis kor intuu san Bollywood ku soo beenin filimo badan wuxuu ka noqday assistant director oo dabcan aabis ku lug lahay ama yuusan ku lug lahayn waxa ka mid ah filmkii Shakti The Power oo Karishma Kapoor hoggaamiye ka ahayd kala hoona ho SRK hoggaamiye ka ahay filmkii Salaame Ishqi Rasuul keen atoriyaasha kala duwan wuxuu kale dabcan assistant director ka noqday filmkii No Entry oo aabis iska lahay iyo filmka dabcan Wanted oo aabis iska lahay marka asagoo information dhameystiran ka haysta Bollywood ka ayuu soo galay dhinaca kale dabcan Arjun Kapoor wuxuu sheegay atirishooyinka filimada sameeyaan inuu ugu jecel yahay number 1 Kareena Kapoor Khan waliba gaar ahaan doorkeedii ka biqush ka bigam inuu aad kaga helay oo xitaa dhacday dhammaan hadallada adeegsanaysa Kareena filimka biqush ka bigam inuu kor ka xifdiyay markii uu la sameeyay filimkii Hakee Aan Kaana wuxuu sheegay inay u teeriyo urmowday inuu Kareena Kapoor shaashada kala soo muuqdo maadaama dabcan uu si weyn u jecel yahay ama aad u taageero dhinaca kale waxyaaba kale kasoo qaadan karaan waxa qaybkii daawadaash qabada ninkan wuxuu sheegay inuu aad u taageero superstarka wan Hrithik Roshan meel walba isku arkaan aad u tixgelsho xitaa haddii ay dhacdo isagoo shaqo ku guda jira markuu Hrithik Roshan arko inuu shaqada joojiyo oo uu dareemo dabcan nin asiga ka saameyn badan inuu imaaday noloshiisa gaarka ninka culeyska kala duwanaa qabsaday markii laga soo tago cuqdada waalidkiisa uu qaaday oo ku aadan furriinka hooyadiis la furay waxaa jirta dhibaato kale qabsatay ku aadan miisaankiisa inuu gaaray 140 kilo waxbarashada inuu ka haray sidoo kale xitaa dabcan cudurka neefta ku dhacday markuu 22 sano jiray Arjun Kapoor wuxuu sheegay inuu ku dhawaaday nolosha gabi ahaanba ka qoostay laakiin wuxuu sheegay maalinkii Salman Khan bartay inay wax weyn nolosha iska bedeshay oo 4 sano dabcan Salman Khan ka caawinay sidoo miisaankiisa u dhimay la ugu dambeyntii wuxuu ka imaaday 140 kilo wuxuu noqday 87 kilo wuxuuna mar walba kaga maad celiya Salman Khan abaalkuusi xitaa waxaa jirta filmkii Tafar inuu qaaday hees uu ku muujinay inuu Salman Khan taageero u yahay laakiin waqtiga hadda la joogo Salman Khan Arjun Kapoor isma tuso oo Salman Khan Arjun Kapoor jabtarkiisu waba ka tiraba inta badan wuxuu ku sameeyaa dabcan xaqiraad ayuu ku sameeyaa oo maba soo hadal qaad Arjun Kapoor ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan waxyaaba Arjun Kapoor kasoo qaadan karaan waxa qayb ka ah ninkan dabcan filmkiisa kowaad ee xaqsaade markuu soo baxay
sanadii 2012 ayadoo laba bilood ka harsantay daawashada filimkan waxa geeriyootay hooyadii waxay ku noqotay murugo kale oo xidigan soo gaartay maadaama hooyadii kansar u geeriyootay inaa kale waxyaabaha kale ka soo qaadan karno waxa qayb ka ah ninkan wuxuu sheegay dabcan inuu aad kaga cabsado marooxada wuxuu sheegay dabcan guri ay ku dhigantay marooxada inuu san seexan karin wuxuu u maleeyaa inay ku soo dul dhacayso marka phobia wuxuu ku qabaa guri marooxada ay ku xirantay gabi ahaan masiixdo ugu dambeyntii Arjun Kapoor wuxuu sheegay inuu ka shalaynay filimkii Egvillian oo dabcan sidaas marooxada si weyn lagu amaanay doorkaas isagoo iska diiday maadaama doorkaas xogaa xumaan uu lahay filimkii Arun Guzaabna uu sameeyay gabi ahaan mashruucaas uu iska dhaafay laakiin wuxuu sheegay inuu ka xun yahay filimkii Egvillian iyo doorkii guru ee sidaas marooxada lagu amaanay inuu asiga iska diiday guud ahaan barnaamijkeena dhawxista ama la fagurista jiraayaasha diirada ku saarnay Arjun Kapoor intaas aan ku soo dhignayna fadlan firkiina ka dib macluumaadka idin kala wadaagna xidigan hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe saar like share iyo comment ka marno assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.